وزير الدوله وزارة عافمادك دولت قبلت كيرشبيل الدكتور محدين مختار عبد الله او مانتا شير جرايد كو قبطي مغارده الجوهر عاصمه دمامل كيرشبيل ايا وها او كهدلي حالته غود cudurka covid 19 ee deegaanada Hirshabeel waxaana wasiirku u sheegay in deegaanada gobolka Hiiraan iminka uu ku sii faafayo cudurka coronavirus waxaana bulshada ku nool deegaanada gobolka Hiiraan ugu baaqay inay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeel iyo midda ay wadaan maamulka gobolka Hiiraan ee waxa maasantahay ee Cabdiraxmaan Wadani iyo SNTV ee runtu waa in kaga mahadcelina ee waqtigan ee qaaliga intaas kadib runtii shirkeena jiraad maanta ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeel waxa uu ku saabsan yahay guud ahaan xaaladda caafimaad ee ka jirto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeel qaasatan cudurkan faraha baan ku hayaa adduunka ee covid 19 marka hore hadaan si guud u dulmaro xaaladihii soo cusboonaaday maalmihii na soo dhaafay runtii waxa jiraan cases deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeel laga soo confirm gareeyay khaasatan maalmihii la soo dhaafay runtii taasoo aad muddo cudurka in uu ku sii faafayo gobol si gaar ah gobolka Hiiraan khaasatan degmooyinka hoos yimaado gobolka runtii waxaa jira cases maalinta shalay ee la soo confirm gareeyay wasaaradda caafimaadka federaalka runtii ay baahis sida wad arkaynaybo waxaa jira laba case oo runtii laga soo confirm gareeyay cases ama testi aan qaadnay dhamaan dowlad goboleedka Hirshabeel deegaanada yani qasatan degmada Buuleburde intaas kadib runtii cudurka san hor u sheegay buu wuxuu ku sii faafayaa degmooyinka si khaas ah si guud waa dowlad goboleedka Hirshabeel ugu jira laakiin wuxuu runtii aad maxaa la yiraahdaa ugu sii badanayaa dowladda yani aan ilaahay magaalada beledu in gobolka Hiiraan iyo degmooyinka hoos yimaada intaas kadib waxaan rabaa runtii in aan dadweynaha reer Hirshabeel ugu baaqo ama halkan aan baaq uga diro oo kaasoo runtii ah mid mar walba aan ku soo celcelino ka madaalayno oo runtii waa shaqadii nolol idmaday taasoo ah runtii in cudurkan aan la dhayalsan oo jiro runtii ayna wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeel dhammaan degmooyinka hoos yimaada dowlad goboleedka ay wacyigelin ka wado hadalkan wasiirka dawladda wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeel Dr. Muxuddin Muqtar Cabdulle ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wasaaradda caafimaadka ee dawladda federaalka Soomaaliya kiisas ay soo bandhigtay ay ku jireen laba kiis oo laga soo sheegay maamulka Hirshabeel Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Jowhar